waxay samaysay hadda qooni amaan aanay lahayn bigu rixsaaye anu nin qoriisi dadka sabaha ahaade ama aniga ama nin kale baa ahaade soomaaliya ana isku daray ma oran karo soomaali raqbadeeda iyo shacabigeeda ayaa isku daray bal waxaa bay yidhaahaan dadka reer waqooyi isagu isku raacabada ogolayn ee la kala joogsan lahaa raqbadii shacabiga iyo filadoodii iyo isjacaylkoodii iyo isdoonistoodii iyo haraadka ay soo haraadanaayeen bay soomaalii isku raacday ka qoonmay ee wax noqday maantana ee kala taga keenay ee tafaraaruqa keenay ee dilka iyo dhaca keenayna kaa weeyey haraadkiibaa baay haraadkiibaanu halka u fadhinaa inaynu soo celinno walaalnimadii baynu halka u fadhinaa in lasoo celiyo waxaan leeyahay maanta nin ay waxay soomaali tidhahaa geelshur isagoo usha meel uu ka goyn doono oo gayu haddana kule xaggaan ka gooya waxay la tahay soomaali way ogtahay sida ay u midoobi doonto iyo se u mid ahayd iyo midnimadoodu qiimahay lahayd intaba waa ogtahay waa la heli doonaa baan u malaynayaa dawooyin loo heli doono ayaan u malaynayaa soomaalo dhanna arrin horyaallo weeye kooda maqan iyo inta joogtaba mid horyaallo weeye ma kala maaranto ma kala Thank you.